ku dhawaad 2,250 qoys oo ka mid ah kuwa danyarta ah ee ku nool degmada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo ayay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxay gaarsiisay gargaar loogu talagalay in dadkaasi lagu caabiyo. Qoysaskan ayaa isugu jira kuwa ka soo barakaxay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxayna wasaaraddu ay gaarsiisay raashiin ay ugu talagashay in la siiyo dadkaasi. Xasan Sheekh Cilmi, gudoomiyaha degmada Garbahaaray, ayaa wasaaradda uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixisay in gargaarkan uu gaaro dadkan duruufaha kala duwan ay ku haysato qaybo ka mid ah degmada Garbahaaray ee gobolka Gedo. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka ah, raashinka ay noo keentay oo nooguna soo dhiibtay agaasimaha wasaaradda oo saaka aan ku qaybinaynay raashinka magaalada madaxda degmada Garbahaaray ee Jubbaland. Kow, waxaan uga mahadcelinaynaa arrintaas. Wasaaradda ayaan uga mahadcelinaynaa. Mar labaadna waxaan uga mahadcelinaynaa sida habsamida leh oo uu noo soo gaarsiiyey agaasimaha. Intaa kadib, waxa weeye waa markii noogu horreysay ee nooga imaado qayb ka mid ah dowladda federaalka gargaarkaas oo ay noo keentay wasaaradda. Waxaan ugu mahadcelinaynaa kow marka horeysa wasiirka Khadiija Maxamed Diiriya, iyo waxaan ku mahadcelinaynaa iyo agaasimaheedii oo asagana aad iyo aad ii foodban isugu lumiyey raashinkaas oo ilaa iyo 1,250 qoys gaarayo. Saas awgeed saaka waxaan markaa rabnaa inaan raashinkaasi aan qaybinno, oon hadda aan taagannahay gegida macnaha banooniga kubadda cagta ee degmada Garbahaaray. Waxaan markaa rabaa inaan ku wareejiyo Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.